سياسة عبد القري الشيخ محمد الشيخ إبراهيم وكمذا السياسيين تكون المجال دبور ما هي وحلق حماد وقط المامي ميسانية أي قرها وكيلة سومان للان أي مالك شريتا هيد أي دغدوب كاكو أنسعيين سومالي دو حكومة مهضة قرو كداية قفور ضعف سيدو أن تبهو دعذور توحين بركو كواد إن ميسانية دلقا نقاشو discussion laga sameeyo laga doodo maxaa furan maxaa xiran lagu doodo la eego miisaaniyada halka ay istaahisho ama wasaaradaha liita in kor loogu soo qaado ama kuwa boombonintii siyaasadeed ay ku jirtay in laga reebo tiimay dhicin waxaan la yaabaa mar walba ama umada iyo shacabweynaha reer Soomaaliland ay la yaaban yihiin duuduub ku ansixiya wasaarada hadaynu soo noqono wasaaradaha dhooniga ka shaqeeyay salaahna hadaynu soo qaano sida xanaanada xoolaha oo kale iyo kalluumaysiga oo kale labadaba hadii la soo eego miisaaniyada la leeyahay duuduub baa lagu ansixiyay meel ay ka muuqato dalka meel la taabto wax uga qabanayeen wax laga gashay ma jirto kalluunkii dadkii badda dul deganaaba kii qasacadaysnay dibadda laga keenay cunaya halkana waxa la leeyahay miisaaniyadii baa duuduub lagu ansixiyay waa duuduub kuba ansixo meesha doontaba la maro laakiin warshadihii kalluumaysiga dalka keen war khayraadka dabiiciga ee dalkeenu u leeyahay ummada looga faa'iideeyo kulmiyo mar kale waxa uu ka hadlay dhawaaq ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliland saddex maalin ka hor oo uu sheegay in deegaano ka tirsan Soomaaliland ay abaar baahsan ka jiraan annagoo tixraacayna warbixintii xaaladda abaarta waxaan ku dhawaaqaynaa in dalka ka jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobollada dalka sida Sool Sanaag Togdheer Saaxil Hawdka Mowjeex iyo xeebta gobolka Awdal balse siyaasi Cabdiqani garka waxa uu sheegay in muddada 4 sanadood ee xukuumadda xisbiga kulmiya ahayd in la diyaariyo qorshe looga hortagayo abaaraha ku soo noqnoqda Soomaaliland balin dhowtoli Soomaaliland waxa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah abaar baa la galay waayahay xaaladan degdeg ah dalka 4 sano kulmiyaha cusub maamulayay 4 sano ee uu maamulayay maxaa qorshe siyaasadeed oo abaaraha lagaga hortago loo sameeyay waay ma marka uu waqtigu gabaabsi u yahay ayaa imi kale leeyahay NGO-yada iyo local government iyo international caalamiga iyo qaaraan iyo dawrsi dib loo bilaabaya in maalmaha xilkaygu ay dhamaadeen ama muddo kooban ay hadhay inaan maxaa dhahday ay ku soo noqdo maaha abaar buu dalkii galay xaalad cusub oo dalkii u galay waa mahadsantahay arrinta abaarta lagu dhawaaqay in muddo kororsi ay xukuumaddu ay laftigeedu isu diyaarinaysay waa suuragal waana ta koowaad dadka in marka hore la iska jiheeyo oo xaalad beddel u ah dalka loo tilmaamo tusaale ahaan ninka siyaasiga marka uu doonayo maxaa nadaa inuu dadka tiisa marsado wuxuu adeegsadaa xaalad ay dadku ugu garaabaan xeeladii kama maqna xeelad siyaasadeed kama maqna waayo inayna xeelad siyaasadeed ka maqnay waxaad ku garan kartaa 4 sano ka hor maxaa qorshe abaaraha lagaga baxo loo dejin waayay ugu dambeyntii waxa uu ku taliyay in miisaaniyadii golaha wakiiladu ay ansixiyeen ay ku habboonayd in meelaha aadka loogu baahi badan yahay la geliyo dadkii dhaxanta iyo dheelka inaga xigay ee dabayshii naga dhixigay aynu ku seexanaynaynu ku naaloonaynay ayaa maanta caruurtoodii waxbarasho la'aanaya haysaan ayaa maanta ugu miishaar liita anu waxba isla markuu kulmiyaha cusub yimiday madaxdooda ugu sarsareeyay aqoon ciidan bay leeyihiin oo ciidanka ayay dhisi doonaan tiina ma muuqato dee shacabiga iyo bulshadu way ka markhaati kacay axmed diriic intire warbaahinta SBC Buurama.